عربة إنها سودو ويقدميها محكمة ده شركة محكوسة بسيها كليئة محكمة إن إلى هذا الشو سركال والباء عيدا والباء وكشق جوال كبنادرنا أي جارسيسو أو أمرتاس بس أنا نو كوبنان ما أنت كده بيحيد عمرك أنا وود الجوجنا ومحكمة إلى هذا الشيء أني والبابا نينك وأجيها وحكوها الرأي أيام محكمة إلى أذينا qaybaha talisyada amniga gobolka sida booliska iyo ciidanka aan muuqan ee nisa ayaa ugu horeen ba laga siiyay digniin kama dambeysa abuurista cadawtooyada dhexdooda ah waxaa loo diray ayaga inay amniga sugaan in la dagaalamaan amnigeeba lid ku tahay ma aha inay xataa iska afareysteen ma aha iyaga amni daradii sameeyay ka dhiganta taas daradeed ciidanka iyo dadka dagaalama kaliya mas'uuliyad uma taabanayse waxay u gudbaysaa saraakiishi wax ka qabo waayay oo gaarsiiyay ilaa ciidamada inay ka dagaalamaan ugu gudbeysa markaas waxa imaanayo in la xiro sarkeelkii iyo ciidamada dagaale waxa imaanayso in la maxkamadeeyo waxa imaanayso ciqaabta ka dhalatay maxkamadeentaasi ee sharciga ahaydna inay mas'uuliyadooda dusha u ritaan arintu waxay aad u sii daran tahay kulushahay oo aanan marna cudurdaar yeelanaynin markii ay jiraan gurmadyo labada dhinac sida cadow in lala dagaalamayo kale inuu gurmad yimaada oo la dhahaa nin anaga ciidankeena ka tirsanaa ciidankaasi wax yeelay inta la dhaho la isku gurmada oo la dagaalamaa taasi waxyaabaha aanan naqanaynin wax cudurdaar yeelnay inay ka mid tahay waxay idin sheegaynaa marka koowaad arintaas horta inaad qodobkaasi hoosta ka xariiqdaan saraakiisha xukuma ciidamada waa inaad ciidankaaga ka adkaataa waa inaad ciidankaaga kan xun ka qabataa oo dhahdaa kan ciidan ma naqan kare ka saara dhahdaa hadday ciidamadu dagaalamaan saraakiishiyo joogto ayagaa la xiraa iyaga la maxkamadeena iyaga ciqaabta ka dhalta qaaday maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale amartay inaan lagu xalin karin dambi dhacay meel ka sokeyso garsoorka dalka qof ciidamada ka tirsanaa dambi gala ama nisaaha ahaado ama booliiska ahaa dambi uu galay dhib uu geystay qofkaasi waa qasab meesha degmadaas oo dhib ugu geystay saldhigiisii in lagu xiraa si meeshaasi uga bilaabato hanaankii cadaaladda uu ku marayay hay-addu rabaa ka tirsanaado ama nisaaha ahaado ama booliis ahaado in la xiraa ma faka karo qofkii la sameeyay hay-ad ka ibinow ka tirsan yahay saldhigga booliiska naftigiisa ma laga yeelay waa inuu isla markii qofka tilaab ka qaaday hadduu ka qaadi waa inuu tilaabtiisa ay naqan weyso oo in la xiro ay suurageli weyso cidda hor istaagta markaas inuu dacweeyaa si labada qofood loogu eedeeyo dhibkii dhacay waa in dhib hadduu dhaco saldhigga la geeyaa saldhigga markii sidaan loo geeyayna ay ka bilaabataa hanaankii dacwad qaadista halkaas ay ka bilaabataa lama xali karo dembi ciqaabtiisu oo sharcigu dhigaayo maxkamad la'aan lama xali karo sideedaba gaashaan la sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u jeediyay saraakiishan isku dhafka ah tallaabooyinka dowladnimo ay tahay in loo maareeyo amniga marka markasta oo la sameynayo howlgalka waa in uu saldhigga iyo ugu dhow meesha laga sameynayo degmadaasi inuu ay ka socdaa qof ka mid ah ciidamadii ay ka socdaan saas lagu howlgalaa la soo qabtay si looga fogaado dadka deegaankaas degan inay argagaxaan oo qalalaaso dareemaan iyo khatar dareemaan maxaa yeelay haddii uu qofka oo diriskaaga ciidan booliis imaado oo qof laga xiro wax walba la ku geli maayo laakiin markii uu yimaado qof oo aanan astaantii ka muuqan markuu yimaado qofka dhab dhaho oo xiro khatarta iyo amnigii waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu nin khatar yahay la qabtay laakiin dadkii kaloo ku xiranaa waxay dareemayaan inaysan naftooda halis ku jirto macnaha si loo maamulo isku duwidda howlaha ciidamada gaar ahaan qaybaha u qaabilsan amniga caasimadda ayaa ah ujeeddada daaran kulankan ee garwadeenka ka taha maxkamadda ciidamada qalabka sida jeneraal saadoq cumar maxamed taliyaha booliiska gobolka banaadir oo ay dhinaca fadhiyaan taliyaha nise ee gobolka iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka traafico ayaa goobjoog u ahaa kulankan wadajirka ah ee ka dhacay xarunta taliska booliiska gobolka banaadir jeneraal madaale taliyaha taraafikada caasimadda oo mar soo ahaa taliyaha booliiska gobolka iyo saraakiisha rugcadaaga ah ee booliiska ayaa kaga sheekeeyey da'yartan uga wakiilka qaranka amniga caasimadda sida ay barisamaadkii ugu wada shaqeyn jireen booliiska iyo nabadsugidda cabduqaadir ciise warbaahinta qaranka muqdisho waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha maxkamadda shirkan wuxuu ku saabsan yahay kali ah maxkamaddu inay la hadasho sarkaal walba iyo ciidan walba oo ka shaqeeya gobolka banaadirna ay gaarsiiso awaamirtaas oo bas anaan nagu koobnaan
ما أنت كده بيحيد عمرك أنا وده جوجنا ومحكمة دي لها هذا الشيء أني والبابا نينك وقيها وحكوها الرأي أيان محكمة دي تلقى دينا قيبها التالي سيدة أمنيقة قبلك سيدة بوليسكا يعيدا كان موقعنا نسا عيا وقوها الرأيان بلغسي ديقنين كما دنبايسا أبو رستا عدو تويودا دحدة وضعا وحالو دي رأيقة إني أمنيقة السوغان إن لدقاء اللامان أمنيقة بلدكو تحي معها إني حتى إسكا أفريستان معها إيقا أمني درادي سميهيكا ديقانتا شاس درادت عيدن ك يدتك الدجال مكلية مسؤولية دم طابنا يسي وحي وجود بيسا سراكيشي وحكة قبوي أو جارسية إلا عيد ما إنك الدجال لما ني وجود بيسا مركزي وحائمان عيو إن لحيرو سركال كي عيد ما الدجال وحائمان يسوا إن لمحكمة ديو وحائمان يسوا عقابت كذا لطي محكمة دين تاسي أو شرع هذا إن أي مسؤولية دو دش أوريتان أرنتو وحي أدو سيد رنت هاي كلش هاي وأنا مرنا عرضان يلني إنه مركي أي جيران غرمديو لبادر إن عصير عدو إن الله دجال الله ما يوكله إنه غرمدي ماذا الله ده هنن أنا قاعد إذا كان كتر سنة عيدن كاسي وحياة إن الله ده لسكسو غرمدا الله دجال الله ما تاسي وحياة بها أنا نغني إن واحد عرضان يلني كم يتحي وحيدين شيء إن مرك قوات أنت صورت إن قطب كاسي هوس تكحري غدان سراكيشة حكومة عيدا ماذا وإن عيدن كاجا كأت كاتا وإن عيدن كاجا كان حنك قبته هذا كان عيدن من غكر كسارة هذا هدي عيدن مدو دجال لمن سراكيش جو جوكتو أي قال لحيرة أي قال محكمة دينا أي قال عقاب تكرر التغاضي محكمة عيدن ماذا أيها سيدو كلام مرتين أن لجو حلين كرين دم بدع عمل كسو كيسو قرصور كدلك قف عيدن ماذا كتر سنة دم بجلا أما النساء هذا أما بليز كاها دم بيو قال ليه مو جيستي قف كاسي وقصب ماشي degmadaas oo dib ugu geysay saldhigisiin lagu xiraa si meeshaas oo ugu bilaabato hanaanki cadaaladda uu ku maray hay'addu raba ka tirsanaado ama nisaa aado ama booliska aado in la xiraa ma faka kara qofkii la sameeyay hay'ad ka bilow ka tirsanaysa saldhiga booliska naftigiisa ma laga yeelay waa inuu isla markii qofka tilaab ka qaaday haduu ka qaadi waa inuu tilaabtiisa ay naqayso oo in la xiray suuragal weesan cid hor istaagta markaas inuu dacweeyaa si labada qofood loogu eedeeyo dibki dhacay waa in dib hadduu dhaco saldhiga lageya saldhiga markii sidaan loo geeyna ay ka bilaabata hanaankii daacwad qaayista halkaas ay ka bilaabata lama xali karo dambi ciqaabtiisu oo sharci u dhigaayo maxkamad laan lama xali karo sideedaba gaashaan la sare xasan cali nur shoote gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u jeediyay saraakiishan isku dhafka ah talaabooyinka dowladnimo ay tahay in loo maareeyo amniga markii markasta oo la sameynayo howlgalka waa in uu saldhiga iyo ugu dhow meesha laga sameeyay degmadaasi inuu ay ka socdaa qof kamid ah ciidamada ay ka socdaan saas lagu howlgalo la soo qabtay si looga fogaado dadka deegaankaas degan inay argagaxaan oo qalalaasa dareemaan iyo qatar dareemaan maxaa yeelay hadii uu qofka oo diriskaaga ciidan booliis imaado oo qof laga xiro wax walba lagu gali maayo laakiin markii uu yimaado qof oo aanan astaanti ka muuqan markuu yimaado qofka dab dhaho oo xiro qatarta iyo amnigi waxa laga yaabaa qofkaasi inuu nin qatar yahay la qabtay laakiin dadkii kale ku xirnaa waxay dareemayaan inaysan naftooda halis ku jirto macna si loo maamulo isku duwidda howlaha ciidamada gaar ahaan qaybaha u qaabilsan amniga caasimada ayaa ah ujeedada daaran kulankan ee garwadeenka ka taa maxkamadda ciidamada qalabka sida General Saadoq Umar Maxamed taliyaha booliska gobolka Banaadir oo ay dhinaca fadhiyaan taliyaha nisa ee gobolka iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka traffico ayaa goob joog u ahaa kulankan wadajirka ah ee ka dhacay xarunta taliska booliska gobolka Banaadir. General Madale, taliyaha traffic-ka caasimadda oo mar soo ahaa taliyaha booliska gobolka iyo saraakiisha rugcadaaga ah ee booliska ayaa kaga sheekeyay da'yartan uga wakiilka qaranka amniga caasimadda sida ay barismaadkii uga wada shaqeyn jireen booliska iyo nabad sugidda. Cabdiqaadir Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho.